asbaabta waaweyn ee keenta fashilka ganacsida yar waxaa ka mid ah problemka loo yaqaano liquidity issue. Hadaba waa maxay liquidity issue? Liquidity issue waa problem la xiriira yaraan ku timaada amaba inuusan business ka haysanin cash ku filan oo ku bixin karo waajibaadka maaliyadeed ee saaran sida ijaaraadka iyo lacagaha mushaaraadka ee shaqaalaha. Taasoo markaasi keeni karta in businesska uu awoodi waayo in hawl maalmeedkiisa caadiga ah uu sii wato. Ayadoo markaa ku dhacaysa in businesska faa'iido uu sameeyo laakiin lacagihii oo dhan ay ku maqan yihiin deyn ama badeecooyin ay ku jiraan. Sidaas darteed waxaa haboon mar walba in businesska uu ka shaqeeyo sida ay mar walba ay gacantiisa ugu jiri lahayd lacaga cash oo ku filan inuu bixiyo waajibaadka maaliyadeed ee saaran. waatan bishii ugu wanaagsaneed intii aad iibsanaysay kooras wax kor u dhaafaya 25 diblooma oo professional ah ayaa hadda lagu heli karaa qiimo dhimis 50%. Baghdad Academy.so oo ay ka soconayso qiimo dhimistan balaaran waxaa lagu bixin doonaa dibloomooyinka ugu muhiimsan xagga shaqada iyo horumarinta ganacsiga sida Diploma Project Management, Diploma Monitoring and Evaluation, Diploma Logistics and Procurement, Diploma NGOs Management, Diploma Human Resource Management, Diploma Sales and Marketing iyo kuwa kale. Ma jiro wax ka baajin kara inaad qaadato ofarkan. Iska diiwaangeli hadda Baghdad Academy.so ama nambaradeenna WhatsApp.